السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مرت شرف تهلكم فريدة. ينتهي لجيسنا إسا. الشعب السومالي الذي دبلي جذب شوكته. ينتهي كلا أفسوانه قطعنا أتكي يوم ما قال إسا ما مغري دونته. دمان تي بوا حرزك بوجادنا يا رد كهم بليين يا. سيدي يتو كمي وأمانتي بصر قشلة. حرنوا هذا سومالي الآن مرة بعد واحد سوده وين إياه وفودين وكرت من دلك هنو شارك النهاية ولا لها النهاية أو موتين إياه درس وناجة نبضة ولا التين ماذا وحوض قبسك كم وضع دلك شارك أين وضعنا له جيس كافر كذا ما تقول وحدي ما تقع بس لا مقتشم ويانا ويانا ندو عينه أنو ما توانا جه هذاي أو هذا اللي رجلي مايو وادلية همبليو وحندوري هينو آل همبليينو أو أي مكاش الله بصعب يموزي بوتونو ترياش إذا ما ذكرن كا ما تصور من هجاي ما تصور من هجاي لودة هذا هو سوما لنا كنا حي intee Soomaaliland jacaylina ay ku faraxday ummadu waa idin mahadqaysa dhamaan ciidamada naga gaarsiya idinkoo odayaashoodiya idinkana dadaalka iyo nafurida iyo maanta saa ummadina u tusteen hawsha haysa waa ku mahadqayna aad iyo aad u mahadsantii waa idin ducaynayna aad u mahadsantii inta ka dib hadalkii maanta ayaynu iyo internet lahayn gudaha weynu ka hadalnay 18kii meel qiimaha ay nooleedahay wax yar ka taaban oo ah xagga bulshada aan ahayn xagga siyaasadda 18kii meel waxyaalaha ayaa ku tahay waxa weyn xafladii tan ka horreysay waxa laga xusay shanta qaaradood ee adduunka dalka ugu bariyay ee adduunka caad ugu soo baxday New Zealand iyo ka ugu galbeedaysay ee Canada waa laga xusay waxaa laga xusay 3 iyo 4 tan dal ayaa looga dabaalay 14 afrika ahay 13 eesh ahay iyo north america laba iyo new zealand iyo australia waxa ay ku ahay muujinaysa kartida iyo adkaysiga dadka somaliland iyo halka ay ka taagan tahay qaranimada dal jacaylkooda ayay dal walba iyada oo aan la ixtiraafsanayn iyaga oo jaaliyada oo laga yaabo inay badankoodu qaxooti yihiin iyaga oo laga yaabo inay dhaqaalaha badan hurin ayay waqtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hurin meel walba adduunka joogaanba oo ay ku xuseen qaranimada state-ka Soomaaliland taasina waxayna tusaysaa dal jacaylkii iyo dhafuridii aabayaashood iyo awooweyaashood u soo furiyeen si qaranka loo dhiso oo noqdo mid xoro oo madax bannaan oo taladiisa leh waxaan rajaynayaa maantana intii ka badan in loola dabaaldegi doono waxa taa ka sii dheer maalinta ay soo dhowdahay state-ka May bisha lacagta ku baxdaa waxaan isleeyahay malaayiin lacagta Mareykanka gaaraysa bal waxaad eegtaa qof walow Soomaaliland meel uu joogaba oo ka gaari karaayo inuu waayo mooyaane wuxuu ku dadaalayaa inuu iibsado calanka Soomaaliland oo gacantiisa ku qaado wuxuu ku dadaalayaa gurigiisa gaarigiisa iyo baacimshirkiisa inuu calanka Soomaaliland soo isagaana iibsanaaya isagaana dooranaya halka waxa ka furma dhaqdhaqaaq suuq oo xoolo badan dalka dhexdiisa ay lacagtaas ku wareegto waxa intaa dheer oo aad iyo aad suuq xaami uga hela shirkadaha wax daabaca oo boorarka iyo stickerska iyo calaamadaha aad iyo aad u iibsada waxaad ku dartaa hudheelada inta laga kareysanayo iyo inta la isku casuubayo magaca qaranimada maalinta Soomaaliland waxaad ku dartaa gaadiidka la kareysanayo waxaad naftooda u hura oo aan bishaas xariirta ka horeysa kooxaha fanaaniinta iyo abwaanada abwaankii oo hadbaalo walba hees cusub oo qiiran leh oo taariikh ah
أضيع تصور سوينيا أو لقيا ما يعرفوا يقدر سياحنا ما شاف الشعب تضرب شغل رفته وحقول لك كيبوز جو سبيري كتومايا كوا قاضيا أنت سود داريا بروقتك يا عفماتك يا وقت أخرى لك يا رقياس وحين تعمل مقالوا لك سبارنا دورنا دائر تجوغتا تضبات كود بيما سياحا هاو در إليه إنما يقبصا وحين أسوى تشيدين هبير يمارين وإنتا وردين ولغي يا مقار إليه كو قدر سيقار يكون عشر سيقار إن أي موتيان در تعايل كود يسر ودياريه إبدال كود دافع إيسا marka intaasoo hawlooda isu galay waxay muujinaysaa dadka Soomaaliland dalcayrkooda iyo halkay ka taagan tahay dadka waayeelka ah ee Soomaaliland aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaan dhamaan inta ka soo qayb gashay ee dadaalka sameeyay ee daafaha adduunka joogta ee gobolada jooga ee deegaamada jooga intaas waa qiimaha qarankeenu u muujiyay maalinta 18 ka mid waxa kale oo aad iyo aad u mahadnaqayaa dhamaan intii na soo amriyay inta qoti waxay noo gudoonaa dardaarankii iyo waanadii uu soo jeediyay gudoomiyaha qaraa wakiilada hadal wanaagsan oo wayeliba ah oo inoo gudoona aniguna telefoon fariin iyo wax qaatay anuu qaranka adeegaha koobaad u ahay qaranku wuxuu ku wanaagsanow inuu ma ka shaqeynaya albaabka iyo talada qofkii maxamba uu ahayaa xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa horena waa u ixtiraanay iminkana hadday walaalada carooda yihiin walaalayaalow soo noqdo shaydaanka iska dhaaraan leenahay aynu wada hadalle waan soo dhawaynaynaa wax kasta wax lagu wada jiray taana intaasaan ka yidhi waxaan ku soo gabagabaynayaa soomaaliland shacabkeedu meel ay joogaan ma intii armaanta yidhi qaran jacayl shaqo horumar inagu kala ammaan helo oo isku duubnaana caalamkeen wax la qabsano oo ay ab ka dhowey caalamku inuu kala dhow yahay kuwa jaarkeena ay mucid weyn uga dhow yihiin aynu aad wax wada qabsano oo xuduuduhu ma aha diyaarad dadka u dhexeeya iyadoo xuduudu la kala yahay oo dowladu la kala yahay oo shaqiya la kala leeyahay haddana waanu ku qasbanahay inaynu dhaqaale iyo nabad iyo dhaqan iyo bulsho iyo caafimaad intaba wadaagno oo intaba iska xidhiidhin waana noloshii nabiga ka baabayso inay dalalka jaarka gacanta is qabsadaan oo ay ku bixiyaan gacanta is qabsadaan taas ma lagu horumari karaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inta soo qayb gashay iyo inta dhageysanaysa iyo inta dibadda kala qayb gashay oo Soomaaliland ha noolaato ha jirto ha waarto sanadkaasi waxa uu ku noqon doonaa wasalaamu calaykum warahmatullahi dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed